haweenka waa laf dhabarta bulshada. Haween badan ayaa waxa ay ganacsiyo yaryar ku haystaan wadooyinka qarkooda, kuwaasi oo mararka qaar la kulma caqabado tiro badan oo ay ka mid tahay in busta gawaarida ay indhaha ka galaan, halka mararka qaarnaba looga cabsi qabo in ay gawaariduba jiraan maadaama aysan lahayn suuq u gaar ah oo ay ganacsiyadooda yaryar ay ku gataan. Haweenka ka ganacsada caanaha magaalada Habasweyne ee xigta Koonfurta Wajeer ayaa ah kuwa ku ganacsada wadooyinka qarkooda, halka mararka qaarna ay caqabado kala kulmaan gawaarida jidka maraya. Haweenkani ayaa waxa ay qutulyoonkoodu ka soo saartaan caanaha waxa ay ka helaan, halka mararka qaar qutulyoon ay ka helaan iskabaday ay la kulmaan khasaare iyagu ku yimaada. Haweenkani oo aan maanta kula kulmay gudaha magaalada Habasweyne ayaa waxaan ka wareystay caqabadaha ka haysta xagga ganacsiga ay nolol maalmeedka reerahooda ka soo saartaan. Magacaygu waxaa la dhahaa Nuurta Aadan Cabdi. Caanaha meeqan sano ayaad iibinaysaa? Goormeedna bilowday? 15 sano waan iibinayaa caano. Ma jiraan wax caruur aad waxbarasho uga bixisay mise uga bixisay? Cunugii bergaasaytow aan dhabarka ku wata isagan dhariba ku jira, kii ku bilowdayna jaamacad diblama uu soo bogay. Inta anaa ka bixina caanahana uga bixina. Bal ka waran xagga caanaha ganacsigiisa siduu yahay suuqa xilligan? Caanaha marna waa faa'iido, marna waa khasaare. Wixii aqaynu ku halaaba lacagta waan ku ridayna. Wixii iyo ku halaabsa imaadaana waan iska daadina. Ilmihii noo soo bogay guryaha inoo dhex fadhiyaan. Ilmihii soo bogay oo soo akhristay guryaha inoo fadhiyaan. Akhris nooma shaqo nooma siin hayaan. Nin walba soo galay asaga ninki dadka wuxuu unbuu meel geystaa. Ma maqli kansolaha jiraa, oomaman reebtaa jirtaa, MB-gaa jiraa. Wax intan caawinaad intan aan marayna wax ilaahay noo geysteen malaha. Beer baan bilowna caana. Aniga maalinkan caana bilaaba ay gabadhaydi dhalatay, hadda jaamacad bay ku jirtaa. Anaana ka bixiya ilmaygana waa agooma. Haweenkani ayaa sidoo kale sheegeen in ballanqaadyo badani ay u sameeyeen madaxda laga soo doortay ismaamulka Wajeer, gaar ahaan kuwa Koonfurta Wajeer, sida xildhibaanka laga soo doortay Koonfurta Wajeer, wakiilada haweenka ismaamulka Wajeer, iyo wakiilka golaha hoose ee deegaanka Habasweyne, kuwaasi oo ay sheegeen in ay marar badan u ballan qaadeen in ururada haweenka ee caanaha ka ganacsada la siin doono dhaqaalo ay ku horumarsadaan ganacsigooda, balse taasi oo ay sheegeen inay tahay halbacaad lagu lisay. Kuuraha markaan ridayna guryahana loogu soo galaa, ma garanaysa? Guryaha yaana loogu soo galaa, xabad xabad baana loo qabtaa. Wax wameen reeb ayna taartay ama MB una taartay ama una taartay kii kale kuwa waxna taartay ma male, waxay naga gooyaan mooga oraxda ay nagu dilaanba. Intay dhahaan waxba ayna siinaynaa kaale, marka qoraxda na jijoojiyaan bay dara naga noqdaan. Hadday ka tegi waasha shooda ay nagu dhibeen bay meel noo geliyeen. Haamooyin ay nagu dhibeen oo caawimaad nagu siinaynin yay meel noo geliyeen. Bishii waxaan nala qaataa 8,000 oo waxbarasho lahayn. Yaa meel loogu xaraysa? Weli wax hay'ado oo tababar idin siiyey misaba idin caawiyey maaragtay? Maya, waxna caawiyey malaha, wax nagu kordhiyey malaha, waxna dhibaay ma ogi. Jubbadihii annagoo gadanayna nala quminaa meel baa nalagu xaraysanaa, annagoo 10 shilin nala soo siina caanaha in ay baarsan yihiin bay haddana ay dhahayeen kac iska taga, danahooda markay nagu gaaraan. Ugu dambeyntiina, hooyooyinkani caanaha ka ganacsada ayaa waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda inay u dhisaan goob u gaar ah oo ay ku iibsadaan caanaha, maadaama halka ay xilligani ku iibinayaan ay tahay wadada qarkeeda. Waxaan u jeedinayaa inayna al-aanka wax muuqaal ah noo qabteen aysan jirin magaaladan Habasweyne ay dansanta wadanka laga doortay inuu yahay. Maxaad ka codsan lahayd inay qabtaan ama idin qabtaan? Waxaan ka codsan lahaa inay suuq noo dhisaan oo ayna garab qabtaan oo ma arta ayna saacideeyaan oo waddankii laga soo doortay maxaa ka jira ay dhahaan. Waxaan ka codsanayaa suuq oo duur ahayn inay ii hagaajiyaan oo noo hagaajiyaan magaalada bartankeedana. 10 shilin nagu may caawin, annaka waxay nagu caawiyeen xaggooda nooga imaaday ma jirta. MBN baa wax nooga imaanay, wameen reeb baa wax nooga imaanay, kii kale amsee baa wax nooga imaaday male. Laakiin hadda maxaa ka sugeynaa kolkaro? Hadda waxna siina, hadda hawaba kama qabno, waa ma ka hawa beelna xaggooda.
si kastaba ha noqotee hooyooyinkani ayaa caqabado badani ay la soo darista maadaama qaarkoodu ay yihiin kuwa caruur agooma ah nolol maalmeedkooda uga soo saara caanaha ay wadooyinka ku iibiyaan.